kulantii wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal. Barnaamijka bandhigga waa barnaamij aynu hadba ku faahfaahino xaaladaha guud ee kasoo kordha dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah: dhowr maalmood kadib shir uga socday madaxtooyada Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo lasoo gabagabeeyey iyadoo warmurtiyeed laga soo saaray, haddaba warmurtiyeedka oo dhowr qodob oo muhiim ah ka koobnaa ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan warmurtiyeedka lasoo saaray iyo maalmaha shirka la fadhiyey. Wixii laga wada hadlayay oo aan isu qalmin ma waxaa jira wax la qarinayo oo markaa madaxdu ay muddo isku haysteen? Haddaba arrimahaas ayaanu barnaamijka ku falanqayn doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doonaa muxuu yahay dowrka dowladda Britain ay muddooyinkii u dambeeyey ka qaadanaysay dalka Soomaaliya, danaha ka dambeeya waddankan Britain inuu qayb weyn ka qaato muddadii ugu dambeyso, xaaladaha dalka Soomaaliya maxay yihiin? Haddaba arrimaha ayaynu barnaamijka si weyn ugu faahfaahin doonaa, iyo shirka ka dhici doona bisha soo socota bartamaheeda bisha May magaalada London ee looga hadli doono arrimaha Soomaalida oo dowladda waddankan ay qabanqaabinayso. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Maxamed Caalin oo jooga magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Anigoo nadaaraana waan idinla socodsiinayaa. Waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabi doonaa sida aad la socotaan. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa kulamo ay uga socdeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr arrimood oo muhiima ayaa looga hadlayay oo ay ka mid ahaayeen qaabka ay u wada shaqayn karaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, sida isaga kaashan karaan dhinacyada masiibooyinka amniga iyo dhisidda ciidamo qaran, iyo siyaasadda ay dowladda iyo maamul goboleedyada ay ku midaysan yihiin oo ay kaga qayb galayaan shirka soo socda ee ka dhici doona London, iyo haddiiba ay dhacdo shirar kale oo Soomaaliya lagu casuumo oo arrimaheeda looga hadlayo. Haddaba arrimaha dhowr maalmood ayaa laysku horfadhiyey iyadoo warar kala duwan oo dhinacyo kala duwan aynu ka helayno ay sheegayeen in mararka qaar ay u muuqatay in madaxdu ay ku siganayeen inay shirka ku kala tagaan, iyadoo qodobada qaar la isku qabanayay oo ka mid ahaayeen sida loo qorsheynayo kheyraadka waddanka iyo dowrka ay maamul goboleedyada iyo dowladdu ku yeelanayaan shirkadaha heshiisyada lala gelayo, iyo arrimo kale. Haddaba intaynaan u gudbin faahfaahinta arrintan, bal sida ay wax u dhaceen maantay aan idiin soo gudbiyo. Wariyaheenna Fartuun Cabdinuur ayaa goor dhow warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay iyo go'aamadii ka soo baxay shirkii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta lasoo gabagabeeyey shirkan oo ka socona magaalada Muqdisho muddo dhan laba maalmood ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana laga soo saaray qodobo dhowr ah. Shirka markuu soo ilaabay ayaa waxaa saxaafadda la hadlay una akhriyay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka agaasimaha warfaafinta Cabdinuur. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray abaaraha ka taagan dalka, dib u habeynta hannaanka guud ee heerarka kala duwan ee hay-adaha amniga qaranka, la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah iyo dhammaan ururada argagixisada caalamiga ah. Waxaa kale oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Shirka labada maalmood socday, qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: madaxdu waxay walaac ka muujisay xaaladaha abaaraha, xaaladda abaarta ee kasii daraysa taasoo galaafatay nolosha dad iyo duunyo fara badan, keentayna barakac baahsan. Madaxdu waxay bogaadiyeen dagaalada iyo gurmadka ay hormuudka ka yihiin shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadba iyo beesha caalamka. Madaxdu waxa ay garwaaqsatay baahida degdega ah ee loo qabay in la xoojiyo dadaalada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaalaysan, waxaana la isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo looga hortagayo abaaraha soo noqnoqday. Madaxdu waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen geeddi socodka siyaasadeed ee dalka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa madaxda
فدرالكا يا مدحت الدولة قبل هذي مدحتو يجو تيح قلنا يا حسلوني ذا دلكا يا مبادئ دي بهجستين توحى يدي ري قلنا يعني وهذا هذا الك دولة قبل هذي كقل مدو إيوه أهل السنة والجماعة مدحتو وحى يذكر عن سياسة الأمن كقرن كي هنان كلام مري يهير قلنا تيسا تاسو يجرودين كنا قنا يعني قلها أمن كقرن مدحتو وحى أنصحيان قبل اسمات كعصبة قلها أمن كقرن كوجدومي ويهاي ملحقينها جمهورية فدرال كصومالية مدحتو وحى يسدوا كل جواميان اسمها قلياش أمن هير دولة قبلات أو جدوميال ويهين ملحقين ياش دولة قبلات يده مدحتو وحى يسلا قرتين سدك دجالو سمايو قرشها والقل أيضا أو مدايسن كاسو الله غفريه ودوين كهالبولها أوه إسكو صعد كه دلك يحقي جنت جارسين ته جرجار كدك جرجار كأبارها يدك أبارة هو إسماعيل بعدما كوحدة أرجع حسدي على الشباب يكوحها نبديت كأها إسبارو بكتان من دتك سيجور من الجارسيو ملاحظوا حيس لقرتين يصدق دق الله سمايو قرشها والقل أيضا أو مدايسن تاسو الله غفريه ونكون عليه قطب كه ملاحظوا حيس لقرتين يصدق سال الله بلاه الله ندردر قليه قرشها هنانك جيد سعد كدور شدة الله بدكون يلا باتنك madaxdu waxay isku raaceen in kor loo qaado kobaca dhaqaalaha dakhliga shaqo abuurka dhirigelinta maalgashiga iyo ganacsiga iyo waliba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ugu dambeystii ayaa waxa hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu sheegay in ayagu isku duuban ay ka qayb gali doonaan shirka london shirkaasi waa sababta aan isugu nimid in aan tagno anagu hal waji ah anagu wadanna anagu ka shaqeynayna dan guud oo Soomaaliyeed anagu maxaan ku yiraahdaa ka shaqeynayna sidii dalkaan aan laba galiyo ugu soo dabaal lahayn sida uu dhaqsiya badan caalamkan aan uga codsan lahayn gacan lagu siiyo tashigi labadii maalmood ee la soo dhaafay ee ugu socday wuxuu ku dhamaaday guul saad maqasheel waxaan isla gaarnay inaan ka shaqeynno danta guud ee umada Soomaaliyeed inaan ku midowno dhowr arrimood oo muhiim ah inaan u shaqeynno Soomaalinimada inaan u shaqeynno waxaan ku heshiinay inaan isu tanaasulno waxaan ku heshiinay dibka maanta Soomaaliya haysta oo ah amni xumada inaan ka wada shaqeyno oo aan policy guud ama siyaasad guud aan ka lahaano sidii aan dalkaan nabad ugu soo dabaal lahayn umada Soomaaliyeedna nolol fiican aan ugu hoggaamin lahayn wariyeena Fortun Abdinoor oo iyadu markaa kaga hadlaysay qodobada ay isla garteen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka shirkoodii uga socday Muqdisho hadaba sidaan horay kuugu sheegay barnaamijka waxa ay gala qayb galaya ambassador Maxamed Caalin oo jooga magaalada Helsinki ee wadanka Finland isla markaana si weyn u falanqeeya arrimaha Soomaalida iyo guud ahaan caalamka waa tahay Caalin arinta muhiimka aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay shirkan marka hore maxaa keenay in madaxdu ay isugu yimaadaan waa salaamatiin daawadayaasha iyo dhageystayaasha TV-ga Kalsan waa la socotaa wadatashiga madaxda shirka wadatashiga qaran madaxweyne cusub iyo prime minister cusub ayaa wadanka yimid madaxda maamul goboleedyadu waqti xoogaa ay jireen waxay la soo shaqeeyeen madaxweyne Sharaf Talle Xasheeq Maxamuud marka waa markii ugu horeysay la isku arkay oo la arkay shaqada wada shaqeyntu inay suurtagal tahay marka wuxuu ahaa shir la isku baranayay qaabka shaqada loo bilaabayo waa tahay Caalin inta aynaan qodobada aanan u faahfaahinin mid mid maalmihii ugu dambeeyay shirka waxaa la lahaa beriyuu soo gabagaboobaya saacado kadib uu soo gabagaboobaya haddana dib buu u dhacay warar aynu helaynay waxay sheegayeen in meelaha qaar la ysku mari weysnaa oo aada la ysaga hor yimid marka qodobada hadda soo baxay iyo waxa caqabada ahaa maalmihii lasoo dhaafay oo ay qodobada usoo bixi waayeen dadku dee waxay isleeyihiin waxay isu dhigma ma aha adiga aragtidaada ma wax nala ka qarinaya ayaa jira waxaan dareensanahay madaxweyne maxaa cabdullaahi farmaajo inuu xilka madaxweynenimo inuu xilal badan uu magacaabayay prime ministerku hawl xukuumadda shaqada xukuumadda marka arrinta shirka ingiriiska ayaa soo gashay ingiriisku faceki shirki saddexaad ayuu wadaa
وحنا دونا يا صوماليا إنه خيرات كذي وحيدا بداية مركا ما هو قبل ديال وواحد ربع تبني جين ودونا دونا كتبني جين دونا دون عصمنا إنه وحي أو قرات مركا وحيا الله اسمه وحكم ذكره إن مشاريع دا دولة دو إيه هشيس كهذا من أنت ودك وراه إن ما هو قبل ديال ده قالوا ده دقب حياشة سيد توس كهو وتر مركا برنامج عصوب أيوه وتا برايم مينستر كا حس على خير رأيي من حيله مركان كل وحي بضم طعيه على فوضين إن متقع نقاب كا واقع في سنة دقاء عالم كا يقاب كهشيس حد بود لانو كل هشيس بيك الشيء أو يلقى شيء إمارات كا مركا هؤلاء عصوا كا يا ترى ليش مخبطون مركا حد كل واحد ما يلا يا باق الله صوص روح يسكا عن باق جود أو بضنا إن لقب يدوبها عرمها عبارها إيه إن لقى بدوبه متقارن الجودية ده متقارن الدفاع قارن كا قاب كسوء كا وطاي بركة أردت كله أت كبهيم كوا ضدك أي بالواحد دون يعني إني وحكو هذا وحي تاي أردت سو ما بحنا مركو هاد دستور كا إن لقى سوء هجاتيو هدي أي تاي قاب كا قيب سيدا دقها مشاريع ده يهشي سيدا الشركة ده دستور كا إن مركو هاد اللقوق حو ضدكي dastuurka marka uu maamulka iyo maamul goboleedyada uu kala saaro laakiin hadii mar walba ay sii socoto murkan ilaa uu soo jeetamay Xasan Sheekh waagiisi ilaa hadder uu socdaa ilaa waagi Sheekh Sharif waa socday marka arintan dastuurka oo lagu xaliyo oo dadku ay ku heshiyaan awoodaha maamul goboleedyada waxa ay xaq u leeyihiin iyo waxa ay dawladdu xaq u leedahay sida kaliya Soomaaha midda ay ku kala badbaadi karaan dawladda iyo maamul goboleedyada waxa la socotaa 4 sano hore ee dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maamul goboleedyada qaar badan is qabteen maamul goboleedyada intooda badan 4 sano la dhisay marka guud laga reebo iyo Soomaaliland oo ka maqan marka hadda way hadda madaxweyne farmaajo waa nasiib badan yahay xildhibaano haysta ka yimid Koonfur Galbeed xildhibaano ka yimid Puntland xildhibaano ka yimid Galmudug xildhibaano ka yimid Hirshabeelle xildhibaano wakiil ka ah Soomaaliland xildhibaano mataqaan Jubaland ah marka hadda waxaad moodaa inuu ka nasiib badan yahay waxba u dhisan marka hadii la doonayo in cid la qodo iskuul la sameeyo manhajka waxbarashada qaranka la mideeyo xildhibaanadii degmooyinka matri baa jooga dawladda ku jira power sheenka wasiirada waa la qaybsaday waxay u baahan tahay in siyaasadii faasho xumeed laga tago ay ahayd in mataqaana wax walba laga dhigo mataqaana aniga halay maqal waxa weeye dawladdu waxay u qaybsantaa xukuumad sharci dejin iyo maamul goboleedyo maamul goboleedyadu waxa weeye waa heshiis bulsho marka haddii xukuumadii ay wasiiradii ay dhaqaajiso wasiirkii caafimaadka uu gobolada isbitaaladii furo ee federaalka ahaa kii waxbarashada waxbarashadii furo kii arrimaha gudaha haddii sistemka dawladdu dhaqaajiyo wax badan baa fududaanaya marka hadda waxaan aaminsanahay in madaxweyne farmaajo iyo Xasan Cali Khan ay ka nasiib badan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud dugo hadda waxaa looga tagay dawlad dhameystiran baa looga tagay marka hadda iyagay ku xiran siday uga shaqaysiin lahayn waxa uu hadda waa dhameystiran yihiin waa tahay waran hoose oo aanu helaynay maalmihii la soo dhaafay waxay sheegayeen in arinta Puntland heshiiska ay gashay madaxda dawladda federaalku aanay ku faraxsaneen sidaa darteedna Puntland ay ku adkaysanaysay inay xaq u leedahay taa oo kale muranka ka waran adigu sidee u aragtaa anuu arkaa Puntland iyo Somaliland inkastoo Soomaaliland ay dowladnimadeedu buuxdo oo ay ka maqan tahay beesha caalamka aqoonsata lacag bay leedahay ciidan qaran bay leedahay airport ay leedahay cisbitaal ay leedahay urur bulsho ay leedahay golo baarlamaan bay leedahay madaxweyne ay leedahay waa dowlad complete ah waxa ka maqan uun in la aqoonsado marka ninkii Soomaaliland u arka inuu yahay qabiil meel degan ama koox meel degan waa nin xaqiiqda Soomaalida ka fog Puntland baa ku soo hartay Puntland waa dad is organize gareeyay si qabiil isugu organize gareeyay oo hadda muddo 18 sano dhisan wadooyin bay dhisteen cisbitaal bay dhisteen airport bay dhisteen madaxdoodu ciidamo amni soo ma joogaan mataqaana dagaalo qabaa'il ah oo dhexdooda kama socdo inkastoo dagaal marka labada maamulba hore ay heshiisay u galeen hore ay dowladaha oo aan xabal ka jirin bay xabal ka jireen marka waxaad moodaa
madaxweynaha farmaajo waa inuu xaqiiqda yimaada, waa inuu ogaadaa in dadka soomaaliyeed kii hore wax u samaystana lagu taageero, kii hadda u baahan hiilna lagu hiiliyo. Marka imaaraadku xerada ugu weyn waxay ka dhiseen Muqdisho, ciidanka qalab ciidan bay dowladda siiyeen. Marka imaaraadka laga hadlayo, imaaraadku dowladda federaalka intay siiyeen iyo intay siiyeen Soomaaliya Puntland waxa badan intay siiyeen dowladda federaalka. Marka imaaraadku si buuxda waxay u taageersay dowladda federaalka, waxayna ka caawiyaan madaxtooyada Soomaaliya, way maalgeliyeen, way dhiseen cisbitaal bay ka dhiseen. Marka imaaraadku 900% wuxuu la jiraa dowladda federaalka, arrinta waa in iska cadmi waa tahay. Marka qodobada heshiiskan ay gaareen dowladda iyo maamul goboleedyada waxaa ka mid ahaa ciidamada in la sameeyo ammaanka la iska kaashado, wadooyinka sidii loo furi lahaa la iska kaashado. Arrinta ciidamada waa ogtahay, waagii Xasan Sheekh dowladdiisii muran xoog leh baa ka jiray. Ciidanka la dhisi doono tira intee le'eg ayuu noqon doonaa? Sidee loo qaybsanayaa? Muranadaas ilaa hadda way taagan yihiin. Maxaad u malaynaysaa adiga sida Soomaaliya ciidan ay u ku heli karto oo ay ku qanacsan yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe intaba? Wadamada dagaaladu ka dhacaan qaab ayaa ciidamada loo dhisaa. Wadamada example waxaan kasoo qaadanay Cambodia. Marka ciidan la dhisay, marka hore ciidamadii hore ee ka qayb galay dagaaladii sokeeye ama dagaaladii hogaamiye kooxeedka ama dagaaladii mataqaana diimeedka, ciidan lagama dhigi karo. Soomaaliya waa ogtahay 160 dhalinyaro joogta, dhalinyaro yaryar oo ilaa u dhaxaysa 18 jir ilaa 25 jir. Soomaaliya cutub baa loo samayn karaa. Cutub waxaa la yidhaahdaa 3,000 oo ciidan ah. 3,000 oo ciidan ah ayaa waxaa lagu qaybsan karaa qaabka deegaanka maamul goboleedyada oo dhalinyaro ah. Kadib ciidankaas waa la kordhin karaa markii loo baahdo. Hadda dhibaatadu waxay ka taagan tahay waxaa isku dhex qalsan, waxaa isku dhex jira ciidamadii kooxaha diimeedka laga maxkamadii Islaamka ahaa, ciidamadii hogaamiye kooxeedyada, ciidamadii qabaa'iliga, ciidamadii ganacsatada, ciidamadii waa nin kasta qori wato hadda ciidan baa loogu yeeraa. Ee adduunkan ku noolnahay ciidan waxaa loogu yeeraa qofka tababar ciidan qaatay, wax gaarana tababar loogu siiyo. Haddii booliisu bartay, booliisu yahay. Hadduu xabsi bartay, xabsi yahay. Hadduu sakuurdi yahay, sakuurdi yahay. Hadduu milatari yahay, bayloot yahay. Marka Soomaaliya ciidankay u baahan tahay waa ciidan dhalinyaro ah oo dhalinyaro caafimaad qabto, gabdhi wiil isugu jirta, cutubya ah. Marka haddii hadda hal cutub la dhiso, cutubkaas ay la wareegaan aqalka madaxweynaha oo maanta Amisom haysato iyo eraboorka, haddana cutub kale la dhiso, cutub kale la wareegaan eraboorka iyo dekedaha Soomaaliya, marba qayb la dhiso, Soomaaliya way kacaysaa. Ee haddaan waxba laysku ogolayn oo la doonayo in jalanadii ku qaatay qabiilka iyo diimaha iyo gobollada, gobol kasta intaasoo jaran buu baxshay, yaa aqoonsan, nin kasta intaasoo jaran buu bixiyay. Marka waa in dib la isugu noqdaa oo dadka aqoonta wali guddi la sameeya dhisa, sidii 60-kii ciidanka military loo dhisay oo lagu dhisay iskool boliisiya, waa la socotaa taariikhda. Waa tahay. Marka ugu dambeyntii, qodobadan waad aragtay, qaabka wada shaqaynta farmaajo iyo madaxda gobollada ma isleedahay wax badan bay ka duwanaan kartaa qaabkii hore ee Xasan Sheekh? Waxaan aaminsanahay xagga wada shaqaynta inuu 100 jeer uga fiican yahay Xasan Sheekh Maxamuud haddaanu isbedelin madaxweyne farmaajo. Madaxweyne farmaajo magaalada uu ku dhashay ee ahayd caawadu waa ilaa hadda xilligii ugaaskiisu dhintay muu tegin, xilligii uu musharaxaa muu tegin. Qofku waxaa laga fiirshaa backgroundkiisa. Madaxweyne farmaajo wuxuu aaminsan yahay inuu xamar yahay, inuu xamar ku dhashay, in xamar laga doortay, in xamar laga taageeray. Marka farmaajo wuxuu u baahan yahay wax kala taliya xagga dhaqanka iyo taariikhda Soomaalida iyo Soomaalidu inuu qofku nabadda uu ka bilaabo reerkiisa. Dagaal xunba wuxuu ka socdaa magaalada Caabudwa, waa inuu Caabudwa tagaa, waa inuu mudug tagaa, waa inuu mudug tagaa, waa inuu deegaanka Hiiraan tagaa, waa inuu dadka hoos ugu degdegaa. Ee hadduu isku aaminsan yahay in wax walba uu mataqaana shacabku soo doorteen oo sheeko watay farmaajaha la ii geeyo, meesha farmaajaha la ii geeyo, meesha shaqaa looga baahay madaxweyne. Waa mahadsan tahay. Waa tahay. Arrintan shirka iyo qodobadiisa haddaynu intaa kaga gudubno, waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay safar madaxweynuhu aan horey loo sii qorshayn oo degdeg ahaa uu ku tegay Imaaraadka. Abudabay ayuu tegay, wuu soo laabtay. Wax tafaasiil intaa dheer oo ay dowladdu ka bixisay ma jirin. Warbaahinta dowladdana wax dhaafsiisan safarka iyo soo laabashada ma jirin. Haddaba aad bay dadku arrintaa isha ugu hayeen oo ku saabsan madaxweynaha iyo Imaaraadku inay isku hayeen,
saldhigyadan uu imaaraadku barbara ka sameeyey iyo dekadahan boosaaso iyo barbara heshiisyadaas oo muran badan dhaliyey. Haddana madaxweynihii markii uu soo laabtay sidii looga bartay shir jaraa'id buu qaban jiray, wixii uu la soo kulmo wuu sheegi jiray. Tan si gooni ah ayay wixii oo dhan hoos u galeen oo marka laga reebo safarka guul ayuu ku dhammaaday. adigu wax xoga oo dheeraada miyaad ka heshay safarka iyo qaabkuu u dhacay iyo wixii uu farmaajo la kulmay? madaxweyne farmaajo, safarka imaaraadka si fiican baa loo soo dhaweeyey. qabriga sheekh saa'id bin hiyaan ayuu tegey. dowladda simbooli weyn buu ka sameeyey, wuu ku guuleystay inuu qalbiga soo jiito imaaraadka. ninkii aasaasihii imaaraadka ee 1974-kii wadaadkii afgooya beerta ku lahaa soomaaliya la soo shaqeeyey sheekh saa'id bin hiyaan, wiilkiisii omaleya maxamed bin hiyaan oo ah ninka dhexar sugaa ayaa soo dhaweeyey. farmaajo siyaasadda soomaaliya halkaa guul weyn buu ka keenay. quluubta xukuumadda imaaraadka wuu la wareegay. ballanqaadyo badan bay u sameeyeen. safarkaas waxaan aaminsanahay inuu ahaa safarkii ugu horreeyey uu kusoo guuleystay, maadaama uu qabrigii tegey, uu usoo duceeyey, uu taariikhdii ka dhexaysay soomaaliya imaaraadka uu soo sheegay, xeryihii agoontay quudin jireen, beerihii ay ku lahaayeen shabeelada hoose, ololihii afka carabiga ah, horumarintii t v-ga soomaaliya iyo mataqaanaa mashaariicda soomaaliya. marka waxaad moodaa in uu mataqaanaa meel aray soomaalidu ka taaban siyaasadda imaaraadka inuu farmaajo kasoo taabtay. marka intaasna waxaa farmaajo maadaama kasoo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda, wax badan buu ka ogyahay xiriirka soomaaliya la leh dowladaha. marka safarka aad buu ugusoo guuleystay. waa tahay arrinta dekadda iyo saldhigii berbera oo mooshiin baarlamaanka soomaaliya uu waday sibaa hadda hoos loo geliyay ma jiro, madaxweynuhu kama hadlo. arrintaa ma isleedahay madaxweynaha waa lagala hadlay oo ballanqaadyo ayaa loo sameeyey u saldhigga ku bedeshay? arrintaa kama hor dhacaayo. waxaan u maleynayaa in imaaraadku uu la soo wareegi doono wadahadalkii soomaaliya iyo somalilan. marka farmaajo wax badan buu ku bedeshay ah in somalilan imaaraadku kasoo dhameeyaan inay waxuun kula heshiiyaan qaab federaal ah ama qaab siyaasi ah. marka somalilan hadda doorashooyin baa ka socda. somalilan dubay airline baa tagta, imaaraadku ceelal badan buu ka qoday, biyo xireenuu sameeyey. marka waxaad moodaa in farmaajo loosoo ballan qaaday in wadahadalka soomaaliya iyo somalilan in imaaraadku la wareegi doono. imaaraadkuna waxaan aaminsanahay inuu awood badan ku leeyahay somalilan. marka farmaajo wuu ogolaaday in dhammaan horumarka ka socda puntland iyo somalilan bal inuu sii wado maadaama dowladdiisa la hoos keenayo. marka waxaa kaloo ururka bisha cas ee imaaraadka ballan qaadeen lacag ilaa 400 billion oo dirham ah, ilaa 43 million oo abaaraha ah. marka imaaraadku waxaad moodaa inay full supporti ku yihiin. arrintaas waxay khatar ku noqon kartaa turkiga, ayaad moodaa meesha in laga saari doono. marka turkiga imaaraadku waxay isku noqdeen bisad iyo jiir. marka ma garan doono soomaaliya inay xukuumadda hadda jirta inay turkigana meesha ka saari karto. turkiguna wuxuu awood ku leeyahay dad badan oo ganacsata oo soo xabar joogta. marka arrintaas waxaa dhici karta in soomaaliya lagu dhex dagaalamo sidii kongo kale waa tahay. marka ugu dambeyntii arrintan ma isleedahay farmaajo iyo imaaraadka shakigii ay qabeen meesha uu ka baxay, hadda waxaad moodaa in heshiiskooda uu sii xoogaysan doono? warar horudhaca oo aan helaynana waxay leeyihiin in ay imaaraadku ballan qaadeen inay bixin doonaan mushaaradaha inta ugu badan ciidamada bajetka dowladdana ay kabi doonaan. taa waxay muujinaysaa baa la leeyahay siyaasad ahaan inay si weyn isu fahmeen imaaraadka iyo farmaajo. taa ma aragtaadii? sidaan ku hayno warar hoose, imaaraadku markii horeba ganacsato badan oo soomaaliya deganeed, lacagaha shirkadaha xawilaadaa deganaa. imaaraadku mataqaana wax badan bay naga ogaayeen soomaaliya. haddana mataqaana waxay ballan qaadeen inay ka shaqeyn doonaan midnimada soomaaliya oo ay mataqaana maamuladan ay maalgelino jubbaland oo kale, koonfur galbeed, dayactirka wadooyinka iyo dekadda baraa bay ballan qaadeen in dekadda baraa la dayactiro. imaaraadku waxay doonayaan, waxaad moodaa imaaraadka iyo maraykanka iyo ingiriisku inay isku sii wada socdaan oo la doonaya waddanka inuu turkiga laga saaro. marka kolleygii farmaajo waxaad ka dareemi kartaa markuu soo noqday, wuxuu kusoo noqday isagoo faraxsan,
ومركينا لقول ما يدنشرها إماراتك أيها مركات واحد مودة إن متقع الإمارات هو نقالة بدن وفرماشة وكيس العودي وبلغ عميد كسر بدن إن لا بلغ عليه هي مشاريع صعودا ولا شاشان صار مركان واحد وقعد دونا بلا صعودا على ما متقع صحافة الله صعود اللي دونا واتهاي برنامج كنا قيبه جدا بيا أيام وجود بينا مركان سيدا الله سعطو تدوري تبانك بشامي وحالا فيليا إن لندن شير لوغو قبتو صومالي دا طبدا وحي سويدين يان إنجريسكا أما دولة دا ودا كان بريتان مدو وحا أي كالين كاقادان يسي أريمها صوماليا هداي تهي اسمها يدمدا هداي تهي نبدقليا دا تهي ردي دا إيو شرير صومالي دا بغالا لوغو راديو هداي صوبتا بريتان ay uga duwan tahay wadamada kale ee caalamka gaar ahaan kuwa reer galbeedka oo ay aad Soomaaliya isugu mashquulinayso maxay tahay iyadoo dhanka kale su'aal dadku ay ka keeneen ergeygii hore ee qaramada midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay oo u dhashay wadankan in boqoradda wadankan ay siisay bilada seer oo macnaheedu yahay inuu shaqo fiican Soomaaliya ka soo qabtay إني كان لدلاسيي أو جيسك أفريكا أودن أمباسطور لوغا ديغي هدبا أرمان داتكو آد باي إيش أغو هايين محاد أغا فافاي كرتا إنتا مالكونا عوالي الدولد إنجريسكو والدولد نقصوكو ميستي والدولد دقال كين لباد مركي قولي ستي تلياليغا كسارتي كوفرطة صوماليا إلا كسمايتكتي والدولت قميستي السودان تنزانيا اوغاندا كينيا والدولت اقوانو لجيسك افريكا مركات دولت انجليسكا مادام مجتمع الصوماليات خارب بلانكا قشي ويقولكو راعيسي اتوبيا ايا كينيا دولت انجليسكا جهلية اوغو بلان حتى افريكا كسوق حدينا اي تاعي جهلية الصومالي دا دولت انجليسكا وحي دوليسا دقالا هان يدقنا هان ان اسامين كو يلات الصوماليا مركات وحنقو اميسانا هاي إن استراتيجية إنجليزية أما دراع إنجليزية في جيسك أفريكا إنه صوماليا إنه قعانتو كو قبطينة كم مالبوي دي مالكا محاق إسلام كا محاق الشدال كا محاق بدا مارين كا بدا جاينة إن لغا سارة ماشا كل إنجليزية صوماليا وحدونة إنه كالكتو سيدة وكينيا وكورسري أما تنزانيا وكورسري أما أوغاندا وكورسري إنجليزية وقرنكة وزيري أليم دبديد بلان عيام متقارنا waddanka ingiriiska uu soo diray safaaradda ingiriisku full time bay shaqaysaa marka ingiriisku wuxuu shirkad u qabay inay Soomaali xageed ku istaagto inay Soomaali noqoto waddan federaal ah in Soomaali dhaqaaleed la soo shidaalkeed la soo saaro inkastoo Saudiga aanu marna raali ka ahayn shidaalka Soomaali la soo saaro hadii la soo saaro shidaalka caalamka oo dhan wuxuu noqonayaa 38% marka dalab badan oo Saudiga hadda lagu qabo waxa loo oranayaa xagga Afrika waatay marka arinta kale la isweydiinaya waxay tahay Nicholas Kay waxa la siiyay bilada ay boqoradu dadka ku karaamayso ee leeyahay seer oo macnaheedu yahay bilad aad u sarreysa Soomaaliya ayuuna ka shaqeynayay intii ka horeysay lama siinin muxuu ka qabtay Soomaaliya oo danaha Ingiriiska qayb weyn uu kaga qaatay oo ay boqoradu ku abaalmarisay baad isleedahay danjira Nicholas Kay Soomaaliya kale kama soo shaqeyn wuxuu ka soo shaqeeyay Suudaan wuxuu ka soo shaqeeyay maanaya hadaan qadareen Congo wadamo badan oo xalaali ka socoto waxaan maanayaa ilaa inay ku jirto shaqadiisa inuu tagay Afghanistan waa sarkaal ugu yaraan muddo 4 sano ah ama 3 sano ah uu shaqeynayay wasaaradda arrimaha dibadda ama xafiiska boqortooyada ee arrimaha dibadda marka maadaama uu wadamo badan oo crisis ah uu dejiyey inta uu joogay Soomaaliya ah dhowr maamul goboleed baa laga dejiyey dagaalkii Soomaaliyeed hoos buu dhacay dowladdii Soomaaliya cagaheeda ku dhaqaaqday Ingiriiska laba shir bay qabteen inta uu joogay marka guulo badan buu keenay marka kulley horan uu soo shaqeeyay haddana waxa loo soo wareejiyey projectiga Ingiriiska Horn Africa marka hadda waa danjiraha xukuumad dhammaan danjirayaasha fadhiya Ethiopia Kenya Uganda Horn Africa oo dhan buu xukumaa marka wadamada iigad waa ninka haysta arrimaha Soomaaliya oo hadda waa dadka lagala tashto waa tahay marka shirka Ingiriiska ka dhici doona London 17 May markaan usoo noqono
وحد مدى مهمة قارة إن أولي هاي وحتى مامل قبل أجل يدو لدو قضبضي أي سوص عرين أي قيب كاهيد إلي سياسة مدهيسان كتغيان شركاس هرينا حوغا وانوغا هذلني لكن هدا محاكو سوكرني مامل قبل أجل يدو لدو وحا أي وح مدهيسان عن كتغن أولي هيد محايت هاي waxay shirka shirki ka horeeyay ayaa fashilmay oo ahaa markii dawladda mandate kala siiyay dawladdi madaxweyne xasan sheekh way ku guuleysan weeyay inay shirka keento xilliga laba maamul baa jiray Soomaaliland iyo Puntland shirki markaa waxay noqotay wixii go'aamadii ka soo baxay in dawladda Ingiriiska iyo xuquuq ay ku hirgelisay United Nations waa markii la sameeyay saduuqa horumarinta ee Britain diplomacy ayaa la sameeyay marka hadda waxaad moodaa dawladda Ingiriiska wasiirka arrimaha dibadda inuu tagay Muqdisho inuu madaxa maamulada qaar la kulmay inuu safiirka Ingiriiska uu qasbay waxa la doonayaa in Soomaaliya mashaariicda iyo ciidanka qaranka in wax oo dhan laga wada saxiixo qaabka Afghanistan kor u socoto maamul goboleedyadu Soomaaliya kaliya uguma horeysa ilaa Afghanistan way ka socotaa in markaa si qaab dowladnimo ah markaa safiirku wuxuu yiri isku meel baa wada socotii dawladdu waa loo sheegay waxa la yiri waddankan wuxuu ku dhisan yahay qaab federaal ah marka waa in mashaariic iyo system kale isla wada marka hadda kulli ingiriiska ayaa gadaal ka xiriixaya in dhammaan madaxa soomaaliyeed ay mashaariicda ingiriiska iyo dowlad wanaag in wada qaato waa tahay dowlado badan ayaa la filayaa shirka inay ka soo qayb galaan oo soomaaliya lacagaha loogu yaboohayo ay qayb ka noqdaan ma la isdhihi karaa dowladaha carabtu waxay noqon doonaan kuwa ugu badan ee wax ka yabooha mise aragtidaada waxaad is leedahay maraykanka iyo yurubiyanka ayaa kaga badnaan doona kolley dowladaha hadda aan lacagaha badan ka filan waxaa ka mid a Japan waxaa ka mid a Qatar waxaa ka mid a dowladaha carabtu lacag fiican bay bixinayaan ee dowladaha kasii fiicnaan doona waxay noqon doonaan tarmalka oo Soomaaliya isaguna aada iyo aada u dareenaya waxaa Talyaaniga ka mid noqon doona Ingiriisku lacag badan buu bixin doonaa ee lacagahaasoo dhan waxaa la rabaa in lagu maalgeliyo horumarinta beeraha Soomaaliya Soomaaliya abaar baa isaga soo dhowaan noqotay waxaa la rabaa dhulka beeraha in laga saaro nimanka Al-Shabaab hadda markii baaritaan la sameeyay waxaa la ogaaday dhibaatada ugu badan ee abaartu kaydkii abuurkii la kaydsan jiray waa la socotaa 1992 marka hadda dagaalka hadda la rabaa in la qaado dhulka waxaa la hubiyay in Al-Shabaab laga saaro si dadku beeraha u toobtaan ay Soomaaliya u hesho cunto iyadoo ay leedahay ama ay badarkii iyo qudaarta la soo saaro marka waxaad moodaysaa hadda in mashaariicda lagu ogolaan doono ay ka mid yihiin amniga iyo in beeraha iyo xoolaha oo mataqaanaa dib loo habeeyo marka kulley lacagta ugu badan hadda lacag toos hadda waa hadda relief waa ka baxnaa annaka cuntada loo qaybinaya ma jirto waxaa laba waddanka in la dhiso in Baydhabo iyo Xamar wadooyinkooda la dhiso in Xamar iyo Marka wadada la dhiso in xamar ee joor wadada la dhiso in waddankii la dhiso marka shanta sano ee soo socota wax badan baa iska bedeli doona Soomaaliya waxay ku xiran tahay aqliga uu la yimaado madaxweyne Farmaajo oo ah inuu waddankan uu talada uu hoos u dejiyo oo uu dadka maqlo oo uu dadka mataqaa dhalinyarada ee waayaraga ahayn uu iska yareeyo dadkii dowladaha usoo shaqayn jiray aqoonta u lahaa dowladnimada inuu la tashto oo arrimaha xoolaha wax ka yaqaanay arrimaha beeraha wax ka yaqaanay arrimaha amniga wax ka yaqaanay ee wiil yar oo qurbo ka yimid oo aan weligii dowladnimo waxaana ka gal kareen way adag tahay in xil weyn loo dhiibo isagoo aan aqoonba meesha Soomaaliya kaga taalo carabkaba waa tahay wararka kooban bal aan bal xaaladda Soomaalida arrimahan la xiriira aanu ka hadalno Mareykanka muddadii ugu dambeysay waxay xoogga saarayeen in ay Soomaaliya ciidamo geeyaan oo ay si aada ula dagaalamayaan Al-Shabaab meelaha qaarna duqeymay ka fuliyeen oo ilaa 100 ka tirsan Al-Shabaab ayaan dilnay inayn ugaarsiga uu sii socon doonaa marka awal Mareykanku sibuu uga yara gaagaabsan jiray dagaalka marka laga reebo diyaaradaha droneska oo meelaha qaar bartilmaameedsanayay laakiin siyaasadan Trump iyo in la cirib tiro Al-Shabaab oo hadda muuqata mid xawli ku socota ma isleedahay wax badan bay soo kordhin doontaa maxaase keena xilligan Mareykanku inuu go'aan ka qaato Mareykanku siyaasad ahaan waxaad moodaa dagaalka kooxaha jihaadiska inay sii fidayaan hadda maanta waxaan maqlayay Soomaali Daacish inay gobol ka dagaalanta xagga Puntland buuraha inay meel muhiima ka qabsatay ciidanka Puntland
marka mareekanka cabsi badan ku jirta haddii dagaalka hadda yeman ka socdo oo kusoo fido soomaaliya badda soomaaliya bad muhiima wey marka reer galbeedku cabsi badan waxay ka qabaan in ganacsigooda la baabasho inay investmentiga maalgelinta ay ku leeyihiin east africa la baabasho kacdoono badan baa ethoobiya ka socda marka mareykanku wuxuu leeyahay intaanay kugu xoogaysan oo dagaalku intaan kaaga badan ka hortag marka badanaa talooyinka lasoo jeedinaya maaha talo waa talo hore obama xukumadiisi loo gooyey badanaa wax hadda uu samaynaya donald trump maaha wuxuu iska aliftay waxaan guddiyaha soo saxa horaa loo soo baaray waxaa la ogaaday soomaaliya ee qatar weyn kasoo socoto haddii dagaalka yeman iyo soomaaliya isku biiraan gaar ahaan badda cas dowlado aada u liitaa ka jira jabuuti eritrea ethoobia xukuumada liita weeye kenya waa xukuumad liidata dadku hub badan baa u gacangeli kara marka reer galbeedku waa la socotaa koonfurta suudaan waxaa ka socda marka cabsi badan baa laga qabaa oo ah maxadada intaasoo jaamacadood ba wax ka qora arrimaha mataqaana geeska africa marka geeska africa waxaa loo arkaa inay tahay meesha labaad uu dagaalka diimeed ka bilaaban doono waa tahay marka arrintan soo khatar ma horle ma keenayso in dad rayda ay dhintaan meelaha qaar duqeymaha markay ka dhacayaan oo kale tuulooyin shabaabku dadka ayay ku dhex jiraan inta badan raydku soo dhibaato kama soo gaarayso wallahi dee raydka shaba haddaba raydka ay laayaanba maalin kasta waa arataa bamba dadka lagu xira marka al-shabaabka oo la laayo iyo raydka oo la laayo waxaa muhiimsan ba al-shabaabka oo la laayo because al-shabaabka hadday sii joogaan habeen kasta hotel bay gubayaan habeen kasta diyaarad bay gubayaan nimankan waa niman qaabka aan kaga faallo ma garan mayno dadka qaarkood waxay ku leeyihiin daro dowlado ayaa wata oo dowlado iswata qaar ba waxay ku leeyihin ethoopia waxbay ka ogtahay qaar waxay ku leeyin mareykan waxbay ka ogyahay qaar ciraaq baa wadata oo calanka madow al-shabaab wataan waa fikrad shiicad oo kale ah calankan hore uma jiri jirin haddaan nahay mataqaana sunniyiinta oo calankeenu cagaar buu ahaa oo cadaan buu ahaa ma garanayno fikrado badanaa jirta maalinbaba koox diimeed baa soo baxda marka dhibaatadu waa dhibaato haysata ummadda islaamka ah oo firqooyin badan lasoo saarayo marka dhammaan waxaasoo dhan waxaa ka mas-uul ah culummadii soomaaliyeed oo ka gaabsatay inay arrimahan ka hadlaan waa tahay aada baa umahadsan tahay caalin daawadayaal markan waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka waxaan aada ugu mahad celinayaa maxamed caalin oo barnaamijka igala qayb galaya si toosa isagoo jooga xarunta waddanka finland ee helsinki waana aqoonyahan soomaaliyeed oo falanqeeya arrimaha siyaasadda soomaalida iyo guud ahaan caalamka barnaamijka waxaa noo farsameynayay maxamed d b anigoo nadaarahan waan idinla socodsiinayay inta aan barnaamij ka lamid ah ku kulmi doono meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan dadka soomaaliyeed ee ku nool waddanka kiinya iyo guud ahaan dalka soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in doctor cali macow aweys uu ka furay magaalada nairobi ee dalka kiinya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska afrika dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada jarmalka iyo ummadda soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aada naga heli kartaan isli 12 street moonlight hotel kasoo horjeedkiisa waxaa nagu qasbay inaan isli nimaadana waxaawaaye codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meesha waad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo isli xaafadda 12 street moonlight hotel kasoo horjeedkiisa
هدبا دكتور علي معو اويس اي تيم كيسا وحا اي حرونتن اوغو تلقلين دادك حنونسان اي كل دقن قود اهان جيسك افريكا غارهان دالك كينيا اي سومالي دا ان هالكا لقود وين اي وحا او حرير للي اي اسبتالوا وين او كويا لا يوروب غارهان ودن كا چرملكا استغو او سهل دونا هليست فيزيها بوكان كا وحلوغا قبان وايو قودها حرونتي سا اي مقالة دا نيروبي سو كالي وحا اي تيم كا دكتور معو علي اويس كو ديارين ايان هدي اي جوكتو قودها دالك Somalia inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya